magaalada Baladweynaha ee xarunta gobolka Hiiraan dadka ayaa waxa ay la kulmeen guddiga doorashooyinka Soomaaliya oo magaalada Baladweyne gaaray, waxaana ay aragti ka dhiibteen in sanadda 2022 ay dalka ka qabsoomi doonto doorasho hal qof iyo hal cod ah. Waxaana ay sheegeen taasi inay tahay rajabeel. Wariyaha telefishinka RTN ee magaalada Baladweyne Cabdiqaadir Nadaara ayaa faahfaahinta warkani Baladweyne ka soo diray. Qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan magaalada Baladweyne ayaa ka hadlay aragtidooda ku aadan doorashada 2020 oo la filayo inay dhacdo doorasho qof iyo cod ah. Waxaa Baladweyne soo gaaray xubno ka tirsan guddiga doorashada madaxa banaan ee Soomaaliya 2020 si ay xuguraysi u sameeyaan qaabka ugu fudud ee lagu gaari karo doorashada qof iyo cod ah. Waxa ay sheegeen qaar ka mid ah siyaasiyiinta iyo bulshada qaybooda kala duwan in guddiga Baladweyne soo gaaray aysan la kulmin dad matali kara gobolka Hiiraan, isla markaasina dad gaar ah lala kulmay oo aanan tiro ahaan matali karin gobolkani. Waxaan salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto, inta magacayga taqaan iyo inta muuqaalkayga taqaan iyo TV RTN. Maadooyinka nimankan ay u yimideen waxa waaye mid laga rabo 5 degmo ee gobolka Hiiraan uu ku sugan yahay. 5 degmana way kala xidhan yihiin. Waxgaradkii, aqoon-yahanadii, siyaasiyiintii, ganacsatadii, culimaa-diinkii mabda'an ay u socdo la yeelan lahaa debate-ka ama la sheergareyn lahaa ama la wadaagi lahaa doodooda ma ay helin mana ay hayaan xaggii hadday hadda ay ku sugan yihiin Baladweyne. Horta waa sidaas ayaga joogistooda iyo hawsha ay gudagaleen. Laakiin nolol maalmeedka maalintaas qoladan NGO-ga soo qaadatay $50 ay siinayaan dad u xilanaya ayay ila muuqdaan. Laakiin sabtiga laga rabo waa mid laga been sheegayo waxgaradkii bulshada, odayaal dhaqan, aqoon-yahanno, siyaasiin, saraakiil intaba mid la kulmeen ama ay la wadaageen doodaas horta ma jirto. Laba qof oo mataqaanaa saaxiibaa tihiin iyo dad oo mataqaanaa dhalli wadaagaa tihiin haddaad u qabato barnaamij waxba ma soo kordhigaan. Laakiin waxaan ku waanin lahay guddoomiyaha guddiga doorashooyinka in bulshada uu marku magaalo imaado uu la tashto dadka aqoonta leh, cilmiga u leh, siyaasiyiinta yaqaano in mataqaanaa samad daldal soo samata bixiyo. Laakiin haddii lala tashto dad aana khibrad aan u lahayn mataqaanaa barnaamijkaas wax badanaa ka halaabayaan leeyahay. Waxaan ku waaninayaa guddiga doorashooyinka Soomaaliya inay ku shaqeeyaan maxkamadda cadaaladda. Runtii guddigaasi waa degdegeen ayaan leeyahay. Waxaynu ku degdegeen iyadoon dadkii la tashan oo dhalinyaradii la tashan ayay inaan fataqas ka soo dheenay guriga hooyga ka degnaa dad ugu yartaynayaan qol isku soo xiranay fikirkooda ka gadan ayaan leeyahay. Hadalka qaar ka mid ah shacabka gobolka Hiiraan ayaa imaanaya xilli maalinkii shalay ahayd Baladweyne ay soo gaareen xubno ka tirsan guddiga doorashada madaxa bannaan ee Soomaaliya. Cabdiqaadir Cumar Ibraahim, Cabdiqaadir Nadaara, RTN TV, Baladweyne.